ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda somalilan ayaa qaada ayo tallaabooyin lama filaanaa kuwaasi oo ay ku midhamidhaysanayaan huwanta magaalada laascaanood sirdoonka ay kulahayd magaalooyinka waaweyn iyo cid kasta oo si joogta a u gudbin jirtay siraha qaranka waxaana ay xididada u saarayaan xuuraankii ka dhanka ahaa jiritaanka jamhuuriyadda somalilan laba shikhsi oo halisku ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida ayaa ay gacanta kusoo dhigeen kuwaasi oo ka tirsanaa sirdoonka wadanka soomaaliya lana shaqayn jiray taliyihii hore ee sirdoonka fahad yaasiin iyo madaxweynihiisii cabdiraxmaan iyo sahalo siro badan laga helay iyo hayadda sirdoonku sidii ay u qabatay ayaynu warbixinteenna kusoo koobayn muddooyinkii ugu dambaysay ayaa firfircooni badan ay muujinayeen ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda somalilan waxaana ay ku guulaysteen inay xididada u saaraan xuuraankii huwanta magaalada laascaanood iyo sida oo kale cadowga dibadda ah ee magaalooyinka waaweyn xogaha kasiin jiray taliya bacaluulo wax ku soo bartay waddanka dibadiisa sida oo kalena yaqaana qaabka sirdoonku u shaqeeyo ayaana wakhtigan xaadirka ama jaraha u haya haayadda tan labanlaabka shaqadooda iyo tuulo ilaa degmo waddanka oo ay isku ballaadhiyeen ayaana waxa ay suurta gelisay guulo wax-ku oola kuwaasi oo cadowga somalilan liddi ku ah hase yeeshay qarannimada iyo calanka tawxiidkale hiilu ah waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo ay in muddo a daba socdeen kuwaasi oo ka tirsan sirdoonka waddanka soomaaliya waxaana ay si gaara ula shaqayn jireen fahad yaasiin iyo madaxweynihii hore ee waddanka soomaaliya maxamed farmaajo oo si weyn loogu eedaynayay inay ka qayb ahaayeen xiisadda magaalada laascaanood ka qaraxday ee mudada sannadka ah ku siman taasi oo ay si weyn labadan shaqsi uga soo horjeedeen jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan iyo sahal oo ay sirdoonka jamhuuriyadda somalilan gacanta ku dhigeen ayaa ilowareedyadu waxa ay sheegayaan in xogo badan ay ka heleen iyo sido kale qaybo kale oo kamid ah isla sirdoonka waddanka soomaaliya oo ku dhuumaalaysanaya somalilan shaqhsiyaadka ay ku dhigtay hay-adda xuuraanka gacanta ah ayaa lasoo hortaagi doonaa sharcigaa maadaama oo ay sameeyeen fala lidi ku ah jiritaanka jamhuuriyadda somalilan iyo midnimadeeda kuwaasi ou si toosa u siin jiray wararka cadowga dibadda ee lidiga ku ahaa midnimadaah iyo sida oo kale nabadgelyada shacabka jamhuuriyadda somalilan waxaa iska soo daba dhacaya tallaabooyinka lama filaanka ah farxadna gelinaya shacabka somalilan ee ay qaadayso hay-adda sirdoonka taliya bacaluul ayaana darder geliyey hannaankii iyo habkii ay u shaqayn jireen ciidamada xuuraanka ee jamhuuriyadda somalilan kuwaasi oo intii aan xilka loo magacaabin -e ka hor dhinacooda uu dheeli ka yimi shaksiga kan wax ku soo bartay dalka dabaddiisa ayaa waxa uu isticmaalayaa khimrado cajiibah oo geeska afrika ku yar waxaana uu ku daba jira shaksiyaad kale oo ka dhan ah xasiloonida iyo midnimada somalilan huwanta magaalada laas caanood ayaana waxa ay ku samaysatay magaalooyinka waaweyn sirdoonkii ugu badnaa kaasi oo si toosa xogaha ula wadaagi jiray waxaana ay uga waroonayeen cid kasta waxa somalilan gudaheeda ka socda hase yeeshee waxaa soo gebagabeeyey taliyaha sirdoonka ee cusub mustafe bacalluul iyo sida oo kale kaaliyayaashiisa ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya in sirdoon kale oo u shaqeeya wadanka soomaaliya uu ku kala filqan yahay gudaha somalilan